Go. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What did the Bruno Yasino Moda Market Life could do with it? Facebook. I have a Hokatan, Inu Yahai, Bramski Rasmiga, Marka, Hosta Xogoria, Otka Kurukada, Light Calamarco, Heaven Lamarco, Tanwa Clibier, of Guru Famoti, or Clibier on Utala Galeun, just the Damo Halera. Bruce Mokal like a carnage on top. Air Ballad and Miade, Mercado Moko Carno Lagasurta, Kanima Bramsko Kakasama, where Bramski Amotka Gabnado, Amount Folhmano, whatever I type, who are in year or the Dama. Marka qodobada ku jira studio barnaamijka aan maanta u fadhino oo ah kaftanka siyaasadda ay marba hal qodob in aan u soo gudbiyo may binaan noqon qodobka uu fiican ba ama ka wuxuu aan noqon laakiin hal qodob ma doonayaan siyo dadka qodobka sax weey waxa la yiraahdo beesha dhexe yasiino Soomaaliland waxaad ka maqlaysaa aan beesha dhexe ayaa wax lagu eedeenaya inay aan masabiya fiican galeen inay sidbursi sameeyeen aan kuwa kale wax la yiraahdo beelaha geesaha ama darfiyada marka waxaan ogaaday ma jirto beel dhexe oo Soomaaliland qura ka taagan ma jirto Soomaaliyo dhan baad beel dhexe beesha dhexe ee Soomaaliland waxa sameysan sadbursi aad u ballaaran oo aan de shakil ahayn garowe ama Puntland waxa leedahay beesha dhexe iyo beesha dhexe marka sidii tii Soomaaliland iyaduna sadbursi ballaaran beelad oo iyadu wax la qabay inta kan loo iska daawada aan meesha la ilaax smayo beesha dhalaad iyadoo waxal beer maada wax yar xan toobsada inta kale oo daawadayaal muqdisho meesha la ilaax iyada beesha dhalaad marka Soomaali oo dhan ayaa beesha dhalaad dadka caadiga individual iska iyo group iyo wax doonayaan baan noqdaan marka laga hadlayo cidal cidi wax la qabaa iyadoo beesha dhalaad way aad iyo aad intaas ayaa kaftanka siyaasadda aan ku soo qaadanayna laakiin kaftanka siyaasadda waa soo socdaa hasugu waayna waa qayb yar oo ka mid ah intaas marka qosolka la sii dejiyay